calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuda wararka ugu dambeeyay waa habeenimada talaada soo galayso qodobada xasaasiga ah ee noo socda fadlan nala joog xog xasaasiga midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay markale barnaamij weyn isla markaasina jimcaha soo socda la ballamiyay luguna ballamay daljirka daasoonaasa ahaatee shir xasaasi ayay qabteen digniin culusna waa u direen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada ee farmaajo midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay barnaamij cusub oo ka dhacaya magaalada muqdisho gaar ahaan fagaaraha daljirka daasoon shir jaraa'id oo ay ku qabteen muqdisho ayay ku shaaciyeen tallaabada xigta ay qaadayaan oo ah inay sii wadayaan barnaamijyo iyadoo jimcaha soo socota uu dhici doono barnaamij kale oo lagu tagayo daalada daljirka daasoon waa meesha lagu soo xabadeeyay musharaxiinta qaar isla markaasina wixii ogeed dhacday si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa si geesinimo leh markaani mar kale ugu dhawaaqay dibadbax xooggan guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay inay ku taagan yihiin qabashada mudaharaad oo aysan ka tanaasulin xuquuqda dastuuriga ahi barnaamij kalena ay ku qaban doonaan isla goobtii daljirka daasoon ee jimcihii lasoo dhaafay lagu xabadeeyay musharaxiinta mucaaradka qaarkood wuxuu intaasi ku daray inaysan waxba ku raadinaynin dagaal ayna kuraasta ka tageen iyadoo nabad ahi oo doorasho lagu kala qaaday isla markaasina aysan ogolaan karin 30 sano oo burbur ahi kadib in awoodda dowladda lagu takrifalo uu yiri sheekh shariif sheekh axmed oo hadalkiisa laga dareemayay mid caro leh cid aan wakiilanay inay codkeena ku hadasho ma jirto golaha musharaxiinta xubnaha ka tirsan wuxuu ku hadli karaa oo keliya magaciisa iyo kan golaha waana wada quseeya qof aan xil u haynin oo musharaxiinta aan ka tirsanayn dhiiggeenna laguma bannayn karo ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed oo ka jawaabayay eedayntii dowladda ee hadalkii ka soo yeeray yuusuf indhacadde yuusuf indhacadde ayaa tagay habeenkii jimcaha ee daljirka daasoon isla markaasina sheegay in halkaani maamul uu ka jirin dowlad ay ka jirin kadib dowladda ayaa hadalkaasi qaadatay kuna macnaysay musharaxiinta mucaaradka inay yidhaahdeen hase ahaatee sheekh shariif ayaa sheegay qof oo ka tirsanayn musharaxiinta mucaaradka kuma hadlin hadalkaasi qof aan xil u haynina haddii uu ku hadlay dhiiggeena laguma bannaysanayo ayuu yidhi waxay u mahad celiyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland mowqifkoodii ay ka qaateen xaalad dalka uu marayo isagoo baaq u diray ciidamada iyo taliyaasha dowladda si kastaba ha ahaatee garabkiisa waxaa ka hadlaya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isla markaasina sheegay in farmaanjo iminka bannaanka la keenay uu doonayo inuu dadka dhiiggooda bannaysta isla markaasina bannaanbax kale ay ku baaqayaan ayna mar kale soo bixi doonaan hase ahaatee waxaa u mahad celiyey saciiddani oo bannaanka keenay sirta u qarsooneed madaxweyne farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday mar kale iyo bannaanbax kale iyo jimcaha 26-ka bishaani dhinaca kale madaxtooyada dowladda federaalka soomaaliya oo ugu baaqday puntland iyo jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee ka socda filla soomaaliya xilli saciiddani uu ka cabsaday filla soomaaliya in raashiinka sun loogu daro madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland iyo jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiga farsamada ee ku kulmay baydhabo 15-16-kii febraayo ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay filla soomaaliya warbixinta filo soomaaliya lagu soo qoray awal waxaa la dhihi jiray madaxweynaha ayaa baaq soo diray madaxweynaha ayaa codsi diray hase ahaatee maanta way beddeleen oo waxay ku soo qoreen madaxtooyada dowladda federaalka soomaaliya iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geeddi-socodka doorashooyinka dalka loogana gudbo marxaladaani hadda lagu jiro wadahadal isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud ayaa lagu yidhi dowladda federaalka soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiri lahaa fulinta heshiiska si kastaba ha ahaatee xilli mucaaradka ay sheegeen in gebi ahaanba 17-dii Sebtembar heshiiskii laga soo sako maray oo ay ka dhacday dagaal sokeeya wax u eg magaalada muqdisho oo ah 19-kii febraayo taas iyadoona meel la saarin heshiiskii 17-dii Sebtembar ma soconaya ayay yidhaahdeen dani oo filo soomaaliya ka cabsanaya ayaa mar kale farmaajo ugu yeeray filo soomaaliya dhinaca kale madaxweyne dani oo la kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka kadib hadalkii xala ka soo yeeray beesha caalamka ayaa saakay si deg dega garowa ku aaday madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada garowa wafdiga socda midowga yurub oo ku hogaaminayo ergega midowga yurub ee soomaaliya u qaabilsan nicolas barlanke wafdiga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa safiirka talyaaniga ee soomaaliya u fadhiyo alberto
iyo safiirka Sweden Soomaaliya u fadhiya Stephen iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka kulanka oo ay madaxweynaha kala qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha qorsheynta iyo warfaafinta ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wada tashiga doorashooyinka waxaana wafdiga la filayaa inay tagaan magaalada Kismaayo si ay u soo qanciyaan Axmed Madobe taasi lama ogo inay aqbali doonaan Dani iyo Axmed Madobe xaaladda Muqdisho ayaa aad u kacsan fadlan la joog calan sida media fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah farmaajo waxa uu doonayaa in qof kasta oo ka soo horjeedo raashinka sun ugu daro fila Soomaaliya iyo shabaab waxba isma dhaamaan waan ka cabsanaynaa fila Soomaaliya iyo al-shabaab isla markaasina qof kasta oo ka soo horjeedo waxa uu doonayaa inuu raashinka sun ugu daro halkaas ku dilo dani oo mar kale fadeexad culus ku furay farmaajo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in aysan wax farqi u dhexeyn in al-shabaab iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi farmaajo Saciid Dani oo arrimo badan kashifay ayaa si cad u shaaciyay in farmaajo uu ku qabsaday sababta uu la kulmay siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka maadaama buu yiri aan anigu idinku casumay Muqdisho isla markaasina maxaad u aadeen madaxda kale ee beelweynta haweeye markii aan xamar tagnay wuxuu farmaajo nagu qabsaday aniga iyo Axmed Madobe maxaad ula kulanteen siyaasiyiinta iyo odayaasha haweeye aniga idin casumay haddii aan imid caasimadii dalka oo weliba halays xantee qabaailka haweeye xundintiisa ay tahay Muqdisho ma waxaa leedahay ha arkina ha la kulmina oo ha kala xaajoonina xaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aanu kala irdhoobin waxaan iri taasi suuragal ma ahan ayuu yiri madaxweyne Saciid Dani oo ula jeedo in ay qasab tahay inuu la kulmo siyaasiyiinta beelweynta haweeye islamarkaasina farmaajo ayaa doonaya Saciid Dani iyo Axmed Madobe inuu ka celiyo inay la kulmaan beelweynta haweeye taasi waxay caddaynaysaa farmaajo inuu naceeb xoogan u qabo beelweynta haweeye mar uu ka hadlayay ammaanada lagu qabo in kulan looga arrinsanayo arrimaha doorashada iyo xal u helidda mushkiladda taagan oo lagu qabto Muqdisho Dani waxa uu sheegay inaysan jirin aaminaada ay ugu qaybgali karaan maadaama taliska farmaajo aan la aamini karin sida uu hadalka u dhigay Dani ayaa sheegay in xitaa marka ay tagaan fila Soomaaliya ay ka baqi jireen in raashinka sun loogu daro sida uu hadalka u dhigay taasi ay macnaheeda tahay farmaajo in wax walba ay ka suurtoodo qof kasta oo ka soo horjeedana qaabkii uu dili lahaa oo qorshaheeda degay waxa uu ku tilmaamay inay la mid yihiin kooxda argagixisada al-shabaab oo aysan waxba ugu duwaneyn isagoona muujiyey in shabaab iyo farmaajo aan la kala saari karin sida uu hadalka u dhigay al-shabaab miyaan ka baqaynaa mise fila Soomaaliya sababtoo ah waxyaabaha ay adeegsanayaan wax farqi ah uma dhexeeyo mar walba khatar ayaan ku jiri jirnay ayuu yiri madaxweyne Saciid Dani Saciid Dani ayaa cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay uga hor yimaadaan in waddanku uu ku laabto nidaamkii kali talisnimo ee laga soo gudbay 30 sano ka hor iyadoo laga fogaanayo qabiilaysi iyo in dalka dib ugu laabto burbur iyo nidaam darro ayuu yiri si kastaba ha ahaatee fadeexadda ama wejiga rasmiga ee farmaajo ayuu bannaanka keenay mar haddii madaxda Soomaaliyeed ay ka shakiyeen farmaajo inay la kulmaan maxaad malayn kartaa siyaasiyiinta kale ka soo horjeeda bannaanka joogo inuu u qorsheeyo dil ama al-shabaab loo adeegsado fila Soomaaliya iyo shabaab waa isku mid farmaajo qof kastoo ka soo horjeeda raashinka sun ayuu ugu darayaa fadeexaddiisa ayaa bannaanka la keenay dhinaca kale safiirkii hore Soomaaliya u fadhiyey oo ku baaqay in laga hortago kali taliye iyo dagaal sokeeye inuu ka dhaco Soomaaliya beesha caalamkana fariin u diray diblomaasi turki ah oo safiir uga noqday Soomaaliya sanadii 2011 ilaa 2014 master Kamaluddin ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ku baraarugaan hadallada uu jeediyey madaxweyne Dani diblomaasiga ayaa qoraal uu dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ku sheegay in beesha caalamka looga fadhiyo in digniinta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ay u qaataan si adag ayna ka hortagaan in Soomaaliya ka dhacdo dagaal iyo kali talis kale oo uu horseedo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo Afrika uma baahna kali talis kale ama dagaal sokeeyo oo dhiig ku daata beesha caalamka waa inay si degdeg ah tallaabo u qaadaa inta aysan xaaladu gaarin meel aan waxba laga qaban karin ayuu qoraalkiisa ku yiri safiirkii hore ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka indhaha ku soo jeedisay maadaama farmaajo uu damacsan yahay dagaal sokeeye isla markaasina qof kasta oo ka soo horjeeda uu doonayo inuu xabad u adeegsado maanta haddii hooyo bannaanbax ka dhigto magaalada Muqdisho ay tiraahdo farmaajo dooni maayo waxaa qasabay halkaasina xabad loo adeegsado warar xasaasi ayaa noo soo socda musharaxiinta mucaaradka oo mar kale ku baaqay bannaanbax weyn fadlan wararkayna xiga daawo oo la joog calan sida media oo noqo qofka ugu horeeya warka markaan soo gelina daawado subscribe saaru gambeelka furo si oo kugu soo dhaco notificationka akhbaarta aan soo gelinno calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid